iya fartankii saacadood ee laga soo gudbay oo si xawliya looga dareemay meelo ka mid a magaalada Boormo oo diyaargarowga munaasibadda lagu sii sabootinayo. Dufcaddii labaad ee ka baxda kanaaf laxda jaamacadda Armas Faraciga magaalada Boormo ee xarunta gobolka Awdal ayaa si xawliya loo soo buux dhaafiyey mid ka mid a howlasha ka bilaysan hotel Soway magaaladani Boormo ee xarunta gobolka Awdal. Munaasibaddani ayaa badiba waxay kulmisay labeen kala duwan kuwaasi oo iskugu jira madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Rayaal ee Kaahin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka ee Ucud injineer Faysal Cali Waraabe, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, maayirka degmada Boormo Saleybaan Xasan Xadi, indheer garad Salaadiin Culimowdiin aqoonyahan, waalidiinta dhalay ardaydani munaasibaddani shaaka ay u casuuman tahay, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barbilo waxaa munaasibaddani bafulay isla markaasina mikrofoonka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha jaamacadda Armas ee magaalada Boormo Brofeser Axmed Cabdilaahi Talan iyo mas-uuliyiinta Armas ee caasimada Hargeysa oo iyagu saaka munaasibaddani u soo jarmaaday, waxayna halkaasi hambalyo bogaadin la wadaageen dufcaddani labaad ee ka aflaxaysa jaamacadda, iyagoo taliya oo tusaalena halkaasi uga soo jeediyey kana waramay jaamacadda Armas iyo doorka ay ka ciyaarto Soomaaliland, waxayna hadalladooda u dhignaay horta waxa weeye waa jaamacad international ah kow marka horeysa waa jaamacadda waxay leedahay runtii xidhiidho badan oo caalami ah ayay leedahay ugu yaraan lixdan jaamacadood intay ugu yartahay ayay jaamacaddu xidhiidh la leedahay oo caalamka oo meel kasta jooga United States ka soo bilow UK ka halay Turkey iyo China ilaa Japan ka gaadh South Africa jaamacadaha ugu badan related bay leedahay xidhiidh bay leedahay waxbarasho marka ardaygu markuu qalinjabiyo wuxuu maaragtay fursad u helayaa inuu jaamacadahaasi aabalaay garayn karo oo maaragtay waxbarasho u doonan karo wax digriiga labaad u doonan karo waxaa kaloo jaamacaddu iyaduna maaragtay u gaar ah certificate-keeda shahaadadeeda oo accredited Ethiopia ka ah oo maaragtay jaamacaddu maaragtay laga tasdiiqi karo hariqala higher commissioner Ethiopia laga maaragtay laga tasdiiqi kara as well as foreign minister of Ethiopia ay tasdiiqayso marka uu fursad labaad oo maaragtay ardayda jaamacadeena oo Soomaaliland darisihii ay heli karaan waxaan marka hore ugu horreysiinayaa maadaama xaflad qalinjabina joogno inaan hambalyeeyo ardayda sanadka qalinjabinaysa oon leeyahay hambalyo waxaad laakiin mar walba xasuusnaataan rooga cas ee halkaa yaala marti sharafta lagu soo dhaweynayay noloshu mar walba roog cas ku dhigi mayso istooda iyaguna waxa mikrofoonka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka Ucud injineer Faysal Cali Waraabe agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland maayirka degmada Boormo Saleybaan Xasan Xadi guddoomiyaha xisbiyada wadani iyo kulmiye ee gobolkani Awdal iyo xubno ka mid ah waalidiinta loo qalinjabinayo horta waa ii farxad weyn inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo uli waan leeyahay dadka jaamacadda aasaasay waxaan kaloo hambalyeenayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha caruurtoodii jaaniskan siiyey waad ogtihiin nambarka tirada ay naga tagtaa waxbarasho dalkeenna aad bay u yartay marka maanta intiina nasiib u heshay ilaa jaamacad inay ka baxdaan waxaan jecelahay insha allahu tacaala inay noqotaan qaaraan dalka anfaca iyo diintooda baan jeclahay maanta farxad bay ii tahay anigoo joogay aasaaskii jaamacaddan Admas qaybteedii Boorama inaan maantana u joogo anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare inaan graduationkiina idinla joogo farxad weyn bay horta ii tahay marka hore waxaa mahadle ilaaha inoo suurtageliyay inaynu isku nimaadno xafladda quruxda badan ee maanta lagu qalinjabinayo ee qaybaha kala duwan ee ardaydu ay kaga qalinjabinayaan jaamacadda Armas farxad bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan aad ku faraxsan tihiin ee aynu ku wada faraxsannahay horta mid waa idin ballan qaadaya ardayga ugu sarreeya qaybta injineerinka dowladda hoose aan u qaadanayna hadduu runtii waalidnimadu dee horeba waanu ahaaye laakiin fagaarayaasha waalidka ayaanan moodayn durbaysaa laiskugu firaaqada loo helayo la helayo waxaan hambalyeelayaa oo uga mahadcelinayaa macallimiintii iyo guddoonkii jaamacadda ee ubadka waalidka labaad noola ahaa runtii waalidkii annagu abtirsiinta caruurta waalidkii dhalashada ee isirkoodaan nahay
لكن إسركود معلمته كوارتر سنة يوم أولي اللبادة أيها رتي إيقنا آدي آدكم هذا العلنية مركا وقوه الرئيسة مداشاني ومدال قلن شبينيت وحي أردين قلن شبينيسا إنغا مذيهين ديري قلن وحي إنغا مذيهين إنا نو مورالكا كسابورد غرينو أو نو ديري قلنو وايو استبكن أيمان تجوغاني وايستبكي وقوه ريه وحبرشادا وايو بجولر تو فاونديشن كا وحبرشادا ويهي وانا قيدي خروا صعودة ولقدونا يهلك أدمان تتاقنتين إنا تكسي عن بقادار وحنو ما هنقى يا والدين تي كسو طبعي أرضي دا جامعة دا ما تكقل انشي بنيسا وعاكلو يقول ما هاد قارا لي بدح وينها جامعة دا معلمين تي كسو طبعي هذه أدبان لكم ما هنقينا أكو هلا يا أفكا أرضي ذا قلن شبين إيسا أحنا أرضي ذا قلن شبين إيسا أرضيات كاميدا أحنا قدوميها كلية دا أي تيغا فاكالتيغا أي تيغا جامعة دا أرمس يونيفيرسيتي بورمة وحاني دين كسور دا وين يا جامعة دا كورينتا يا كابيدا باريدا يا بارباريدا هوغانكا يا هالدور كمانتا يا بري وحاني دين كسور دا وين يا جامعة دا رومينتا رجادة هرقلينتا هولها عرينتا علميغا أرمس gabagabadii waxa munaasabada soo afmeeray isla markaasina si maqaam sare loogu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Rayaal ee Kaahin jago halkaas ardayda uga hanbaliyay isla markaasina la qaatay farxada saaka san maanta arin kaliya ayaa taala arinta taali waxa weeyii dhalinyarada soo dadaashay iyo waalidkoodii ku soo tabcay inaan u hanbaliyeyno anuu rajeyno mustaqbal wanaagsan yaan halkaan uga baahanahay horay uga sii socda halka joogtaan guul baan idin rajaynayaa waana idin duceynayaa kuwa mustaqbal fiican gaaray inuu Ilaahay idin ka dhigo dalkana nabadiisa inaan wada ilaalino waa waajib iyo gunaanadkii waxa halkaas shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay ardaydani ka aflaxday kana qalin jabisay jaamacadda Armas ee magaalada Ibor ee xarunta gobolka Awdal munaasabadan ayaa waxay ku soo afmeerantay jawi ay ku dheehantahay farxad waa shuxufi ciishqi magaalada Ibor ee xarunta gobolka Awdal